حفلة سوين لسه أقسمه لجنة سودوين وزير كوزارة أرمها دبده إسكاشي عالمي جاي دولة الصومالية باستور أحمد معلم في غايا لجو قبتي مقالة كولومبوس هايو حفلة دوحة سوا بابليقار كمدة تالية دوحة أنا وشددو أي هيد سحق رئيسي وليبا إن وزيركو وكور بحية حالة دل كصومالية أنت بدندتك كهلا أي وزيركو كسودوين أو هايو وحوجا مهد عليين دولة الصومالية دلالة ذكو آدن أرمها دبده يوليبا قوله وجود بيا دولة Soomaaliya qaramada midoobay ka soo hoysay wasiir Ahmed Macalin Fiqo la hadlay dadka ayaa waxa uu ka sheekay xaaladda dalka Soomaaliya halkii laga yimid iyo halka haatan la joogo waxa uu ku codsaday jaaliyada iyo waliba maalqabeenada gobolkan ku dhaqan ee Soomaalida inay dalka dib ugu laabtaan sameeyaan maalgashi markasta ay dadan ku soo celiya waxa uu maleeyaa in Soomaali loo soo dejiyo wallahi Ilaahay Rasuulka atiiya hakala tagina hada kala tagtaan maxaa dhacaayo امتحانك وكل عيسان صبرنا وإن لجربا إن لشكو صبر تاسوا كو حديث الرسول كان سوا قاضي النمرك محوله الرسول صلى الله عليه وسلم الجماعة رحمة والفرقة عذاب حان لنا كل يوم قال الله مجا قد جا قبل قابدا سود دوادا كولومبوس كسود دوادا قام فرم كسود دوادا دد إذا جعل كسود دوادا دد دولة نبض جعل كسود دوادا waxaan halkaan ugu mahadcelinayaa gudigii qabanqaabada ee ka soo shaqeeyay xafladan sida quruxda badan inuu qabsoonto waxaan meeshan gareynaa xusayaa ayada oo security-ga aad u muhiim u yahay oo naga caawiyay wiilka da'da yar ee adeerku ahay Cabdullaahi Yuusuf Saalax waxaan kaloo halkaan ugu mahadcelinayaa sidoo kale special and security or Nodal Bay or Noim Nalejo Homeland Security and Mr. Farhan JT. Other room had Elina the man in Takate Party, Hakaloma had Elina and City Columbus or Adi at Boliska, Ikulinoga Awi, Mr. Abduka Abdul Khair Sofe. wa kulli mowada gaari karo sidoo kale dhalinyarada politikaalka ee Columbus ku matasha saabaq ayagana aad u mahadsan yihiin waxa ka qayb qaateen in ay safi aan noo qabsoonto shirkan caaw waxaan la joogay dad fara badan waa mahadsantiin wax kale ma dhahayo dhamaan gudiga staff ka shaqeynaya qabanqaabada shirkan oo u mahadcelinayna waxaan leenahay ka soo qayb galayaashana insha Allah ta'ala soo dhawaada وزير كان صفي عنه وسود وينه وعن حسن تين سلام عليك ورحمة الله وبركاته وزير ما عنك يقول رسالة ماشان وسود وينه وسير عود بن سود وينه مقالة وعن سود وينه وسير عبد الرزاق محمد عبد الرزاق من سود وينه لقنا وحنقول له إن هذان ركلام بس نحن جو بينه الدولة بن جو بينه أروران كل الله يودن كان أروان ركتي دكتور نيروبي بعد سنة يان وحد سنة يان مالك له haddii aan wadan ka yagu nabad nooyahay ama nabad aanu helno waxa weeyaan waxaan ku soo laaban lahayn guriyihii aanu ku dhalanay oo aanu wada lahayn ummada Soomaaliyeed lahayd sida daraadeed dadka reer Columbus waa dad dawladnimada jecel waana dad aan raali ka ahayn dawlad kasto timaada in iyo inay dhahaan laakiin inay garab istaagaan diyaar u ah ismaannaanu waa ku doodnaa dawladda dhalisheeday loo sheegan annaguna waa difaacna marka hadaba waxaan leeyahay aniga mucaaradka waa jecelahay waxaan u maleynayaa wasiirkan mucaarad ma waa jiray waa yaqaanaa mucaaradka wuxuu yahay marka mucaaradka yaa la dhisanin wasiirka fiqi waanu soo dhaweynaynaa waxaanu ku soo dhaweynaynaa annagoo wada jira in dowladda taageerta iyo inaan taageerinba aad iyo aad baan ku soo dhaweynaynaa anigu shakhsiyan بعد غرم باقوة ترسلين وزيرك مع أحمد معلم فقي وزير دولة دن ما أنت هنانك يكون سعته أفرتن كسنة أو سومالي هذا يسوق دماتي ولي ما أنت عبنين نينك سومالي أو ما أنت شرفت له أو إست أفريقيا أو أجيد حالة دنا هايستو وسمينا يو مدحوينها يو دولة دادو أد وزير كتاي يو رزوزارها دمان وانوهم هدعين لي عرين تسيدا إن شاء الله وزير هذه وفود هذه أنتي دلجرا كودي وان سلام يا سيجار منو كل مدونا مش هذا الكلام ده مين كرو سود بعدا قامو فرن شاليا دا سوماليا دا نايرير كولومبوس أنا هو وده جير قامو إسهايسونو سود هو
انت سان كلية ان شاء الله دولة فدرالك الصومالية شرفت بدن مدهوينة قولها وزيرة دمان مسج كاسو ان لو ايغو دب ان لو ايغو قبل دا جبادة ده نبت قليني ذا آتي آتمت وقطر بدن واي مارك دولة فدرالك الصومالية وحان كل سنة ان دب ان لو ايغو جبولي كان كارهان قبل دا جبادة ده وعن الله يا دمان تيمبا وعن النهي مذهب كلية دين كلية يا اللغات كلية يا ما قاعد نلوير الصومالية سياسة ارتد مني ماذا ملونا اكسان لغي استاغ والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته كولومبوس هاي وحلقوية قانا مرتقاد وناكسن يسودوين ويحي الله إذا كبرتي أي عاوي إذا كم مغضى guys thank you very much aad baan mahadsantiin ilaahay idin sharafo anigu kulli caawa markaa howlka soo galay aad baan u farax inta sada halkaas oo gudbo wasiirka waxaan rabaa inaan hal fariin u dhiibo caawa saa wada ogtiin dhamaantiin dadka halkaan fadhiyo howlka waxaa jira state ee Soomaaliya kamida state kaasu waa SSC khatumo waan ka codsanayaa wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ah soo caaw horteeda fadhiya xukuumadda uu ka mid yahay SSC Khatumo inay taageeraan meel fiican geeyaan magaceedana kor u qaadaan wasiir waxaan kuleenahay reer Columbus Ohio waa ku jecel yihiin waxa arkaysaa inay ku jecel yihiin dadka banaanka jooga iyo hoolkiyo 400 ku buuxsantay waxba kama jirin hadallada maaragtay ee reer Columbus Ohio madaxda iyo dawladda way soo dhaweeyaan kumana maaragtay ee mucaaradaan maantana marqaati ay ka tahay 16 kii doorashadii ahaa fiqi ninkii u dhardhigtay waa inuu soo saaro nin una hadda xaafadeena ka soo jeeda anuu aan ka soo jeedo hadduu hadda isdhisay asaguna wax dambiya iyo wax cilada uu ku leeyahay male marka waxaan leeyahay dr fiqi ku soo dhow halkan magaaladan magaaladaadii waaye oday anigu waxaan ahay magaaladan odayaasha ugu waaweyn baan ka mid ahay wallahi magaca hay'adda mururka Ohio community connectors gacmo furan baad ku soo dhaweynaynaa Ohio waxa lagu yaqaanaa waa hooy qof kasta oo Soomaali ah mansab kasta oo uu joogo ku soo dhaweysa wadajir iyo gacmo furan dhammaan waxaan leeyahay marti sharafka ugu horeeya wasiirkeena iyo safiirada kala duwan ku soo dhawaada gacmo furan Columbus Ohio anigoo ku hadlaya magaca Ohio community connectors waxaan u dardaarmayaa wasiirka inuu mar walbaba ka shaqeeyo isku dhul sii jiido midnimada ummadda Soomaaliyeed aad baa u samaysantay dhammaantii waxaan nahay dad qurbaha ku daalay mar walbana dhagaheenna waxay u furan yihiin wadankii waxaan rabnaa waxaan aad uga masayrnaa dadka kale ee immigrantiga dhulkan ku ah degan wax ku bartay markay ilmahooda u celinayaan wadankoodii oo ay 3 months-iga samarka ay ku soo qaadanayaan dadkoodii annaga aad iyo aad ayaan u cawrinaa waxaan idinka sugaynaa wasiirkeena iyo madaxda sharafta leh ee wadanka maanta xukunkiisa haya iyo kuwa qaban doona iyo kuwa soo qabtayba in aan one day aad noo xaqiijisaan xulunkeena ah in gabdhaha Soomaaliyeed aad iyo aad ayaan ugu dhibannahay alxamdulillah nolosheenna way noo hagaagsan tahay laakiin ubadkeennii ayaa kaljarkii iyo luqaddii aad iyo aad uga fogaaday inaan mar dhow aan ku laaban doono wadankii oo aad nooga shaqayn doonto mudane wasiir maadaama ilaahay hadda ku makaniyay wasiirka arrimaha dibadda qofka keliya ee na taabanaya aad tahay ee na quseeya marka taasina waa codsigeenna waxaan ku soo gabagabaynayaa mudane wasiir waa Washington waxaan nahay qurba joog sidaan horey usoo sheegay caruuro ku dhadhalay marka waxaa jiray last time markii dawladdii hore ay tagaysay transitionkii in la waayay gabar yar ana u hadlaya dumarka Soomaaliyeed gabadhaas ilaa hadda laguma hayo raq iyo ruux gabdhihii u ordaayeyna u kacayna qaar ka mid ah la laayay marka wixii ay cadaaladda iyo aad ka qabateen waxaan u baahannahay inaan ogaano oo aad warbixin naga siisid annagana si aan ugu soo dhiirano wadankii
marka sidii ay waardii casaan loogu xiran yahay waxaan ka rabnaa in aad naga siisid een wixii laga qabtay hadaan wax laga qabanina in si degdeg ah wax looga qabto fadlan xafladan wasiirka warbixinteedana siin doono laba shay bay mudan tahay waa midda koowaad inaan soo dhaweyno wasiirkeena axmed macalin fiqi wasiirkeena arrimaha dibadda xiriirka caalamiga ah iyo celebrationka in soomaaliya konton iyo dhowr sano ka bacdi ay ku biirtay UN Security Council-ka as a non-permanent member-ka oo iyada mugaadimgan taasna dowladii hore ka soo shaqeeyey laakiin sharaf bay u tahay wasiirkana intay dhinneed inuu dhammaystiray iyo dhammaan shaqaalaha hay-ad ka shaqeynaya wasaaradda arrimaha dibadda warka dhammankiisa wasiirkan ka sugeynaa aniga waxaanu rabaa laba shay inaan ku daro horta marka hore aan yaro kaftamo oo reer columbus ahaa sida columbus ahaa sidaan ku aqaanay xaflada waxaanu bilaabi jirnay 10-ka iyo wixii ka dambeeya caawa waxaad moodaa inaan 8-diiba soo buuxinay xafladii mar hore inoo bilaabatay qolyaha raxweynta waa maamaha waxay ku jiraadaan horinjeed hamiinkii amuuday hiraabtiina waa la duugaa qofka horinjeedka ah habeenkii u dhintaa si subaxii ala sida inta loo kaxeeyo loo qabriga loo geeyo loo duugo marka waxaa u maleynaya labada ka tarjumaysaayo jaceylka loo qabo wasiirka iyo wasiirka howlkarnimadiisa iyo howlgalkiisa inuu horeyba shaqada ka galay marka taa waa kaftan wasiirku sanadka columbus waxaan rabaa mid gooni ah oo dad badan hadday ii ogolaan jaalada columbus maadaama xildhibaan qarar ahay xildhibaan reer columbusna ahay waxaa daqiiqad u hadlayaa sidii xildhibaan reer sc khaatubo waxaan fariin ka sidaa jamaahiirta reer khaatumo iyo bulsho weynta degan reer khaatumo oo dhab ahaan badankood hiirowgoodu ugu weyn u arko wasiirkeenna manay actually hiil u baahnaayeen garab istaagay ninka qori kuu jabay maalintaad u baahan tahay dadku waa kaaga duwaya marka wasiir waa kuu mahadcelinaynaa maantana waa kulannay marka laakiin waxaan rabaa si on the record ah in inta haddana daawanaysa inta meesha joogtaba u ogyihiin beer kaa ogsooni waxaad noo gashay shaqadaada qarar aad gudanayso iyo taada shaqsiga intaad noo gashay kaaga ka abaalhaynaa waanu ku oglahay aqrisay ama aragtay wasiir 400 iyo xoogaa lagu xareynayaa dadkii qaar waxaa waaye masaakiin wax badan macnaha ma awoodaan magacyaa laga qaldayaa hadhow diseembareysaa lagu xareynayaa hal midna waxaa u dirayaa ummadda soomaaliyeed horta sharafaa leedihiin fulay waxaa laaxantiisa ma moogo annagu colombosaa degannahay reer colombosaa nahay laakiin kaalinteenna waa ka soo baxnay caawa mayga waxaa waa ordaa lagu agmarayaa waxaa sharaf weyn noo ah xooggeenna iyo inaan iskugu geenno awooddeenna iyo caqligeenna taageeraha dowladda soomaaliyeed waxaan haysanaa dowlad soomaaliyeed oo ictiraafkeedii la soo laabatay waxaan helnay dowlad soomaaliyeed oo labadeeda aqal baa waxaa daqiiqad u hadlayaa sidii xildhibaan reer sc khaatubo waxaan fariin ka sidaa jamaahiirta reer khaatumo iyo bulsho weynta degan reer khaatumo oo dhab ahaan badankood hiirowgoodu ugu weyn u arko wasiirkeenna manay actually hiil u baahnaayeen garab istaagay mudane wasiir waxaa sharafii ah inaan caawa ka mid noqdo dadka reer columbus ohio ee aad ku qurux badan ee sida kalgacaltooyada ah kuu soo dhoweeyey isbuucii hore ayaan halkaan nimid aniga iyo mas-uuliyiin kale waxaan u imid muxuu ahaa laba shay bay ahayd mid waxay ahayd waxaa maamuus waxaa jiray dadka soomaaliyeed ee ummadda ma aragtay kariimkeeda ah munaasabad lagu abaalmarinayay oo la yidhi waa somali excellence oo runtii yacnii not waddankan keliya maaha globally dadka soomaalida ahaa yacnii intii la identify gareeyey dad ka mid ahaa la yidhi muxuu ahaay waan aqoonsanaynaa halkan la isugu keenay munaasabaddaas baan u imid talabaadna waxay ahayd waa dad intii aan halkan joogay 5 sannadood garbihii safaaradda soomaaliya ahaa marka inaan idhaahdo shaqadii baa iga dhammaatay waa tegayaa macasalaama waadna mahadsantihiin
marka haliri nin reerkiisa lagaba sooro aanu reero hayaanahay maanta waa sheegay oo dan qaran baanahay een dan qaran de waa haway waa aamin sanan way dan qaran xilma aha ee maxaliira martay tiim kan ku jira marba waqtigiina aan ogaa inay bari isniin tahay inaan wax aan ka gadmin waxayo wasiirka waa لكن ماشى ميسكا اي صوماليا فو شنانجرتي ايادو تبردرن او سيدي الربقوانك لو غاري جري ماشى هم بيهي ماشى هم مركا ان وحكس اللوه رو او وحكس اللوه بدش او دولدي كومبرميس للاقلو ادادان ادو وحدين دي ادنا وحلوه دين ماي ماشى هم بي اي اي احيد رنتي لحدي بشا لحاد لبكوني بريغا أفريكا كسو توقتي ولين إنو دايان مركان ويتو بيدا آن إسحينا إكاميتا هايو نيكاس ورفاي بحوها سفير كين إيا تيم كنوجو غاد سوي شغفي عن غبتين كدبنا أفريكا إتري كنتوني أفريكا دي دولدود وديناي مرشح كلية وأنا لترتمين oo labada sanadka 2025 waa Soomaaliya hadana adduunkii ilaan afrikaan ugu filayne kontori afar dowladood weeye 124 cod baan u baahneyne in missionkeena New York jooga oo safiirka Abu Bakar Baale iyo teamkiis ay saxo arko arintaas marka arin waxay ahayd خاص لگا سوران دیری کو نسو دماتی لحدی بشه ارنتا تاریخی گوان اون نمید برحدان نمید وحان نیری مرکا و این کمیونیتی گی لا ارکا میل هو ووی لابا میل ودبا علامه نی ایدی کو بسا شکتین من سوتا کما هیستی نمبر وانی نیتا سیدی حل کان لگه شگی داد کو روی شگی آنو بشگی meesha labaadna idinkaas ku calaameeyay oo halkan waa inaan haddana caawe ku soo khatimeyno boqashadeenni halkan waxaan runtii rabaa inaan u mahadceliyo marka jaaliyadda gudoomiyaheeda iyo tiimkii ballaarnaa ee odayaal iyo culimada iyo dhalinyaro lahaa ee runtii sahlay inaan nimaano halkan oo ma aragtay in waxba la sheeg sheega la yiri nimanka ree oo weey weey oo ree oo weey waa isla qadna ree oo weey baa dhalinyaro ka tirsan baa la yiri xoogaa waxbay tuuri doonaan ukun bay tuurayaan oo ukunta lafteeda u baahanaan laakiin waxaas waa iska rumors bay ahaayeen baan leenahay ma ahayn wax concrete ho adag oo odayaashi iyo jaaliyada iyo kulli waa joogan halkaana in madaxda Soomaalida intay timaado ay dadkan aragto sharafna madaxdana sharaf ay u tahay meeshan Columbus Ohio na sharaf ay u tahay oo community gaani inay dadkoodi hor faristaan ilaan community gaan dadkay ka yimaadeen originalka qof aan qaraabay ehel kulahayn dalka gudhiisa ma jiro dalkii halkaas ahaa in laga wareysto oo su'aal la weydiiyo oo konseenka dadka ay qabaan la isweydaarsado
community gana way fiicantahay madaxdana way fiicantahay iyo sidii waliba ugu soo dhalaalay xubin kasta ama jago kasta oo dowladda Soomaaliya looga magacaabay jagooyin badan buu soo qabtay jago kasta oo Axmed Macalin Fiiq loo magacaabana si wada Soomaali wada ogtahay ayuu soo dhalaalay annagu taas u tixgelinaynaa daraadeed ayaan caaway gudoonsiina sharaftan Thank you.